gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Mahad Cabdulla Cawid oo ay wehelinayaan wasiirrada xildhibaanka ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu soo dhaweeyay deegaanka la jiida ee hoos yimaada degmada Xaraale ee gobolka Galgaduud. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Mahad Cabdulla Cawid ayaa intii uu ka soo ambabixin degmada Xaraale ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu halkaas kulamo kula qaatay odayaasha dhaqanka ee degmada Xaraale ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha ayaa markii uu tagay deegaanka la jiida waxa halkaas ku soo dhaweeyay maamulka deegaanka, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada. Gudoomiyaha deegaanka la jiida Xasan Cabdiraxmaan Faarax iyo xildhibaan Cabdulqaadir oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug deegaan doogashadiisuna ay tahay deegaanka la jiida ayaa ugu horreyntii soo dhaweeyay madaxdii u timaaday oo hoggaaminaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Meeshaan munaasabadan maanta waxaa lagu qabtay oo sharafta leh ninka la yiraahdo baarlamaanka, ninka la yiraahdo meeshaan gudoomiye Mahad Cabdulla Cawid uu hoggaaminayo, in badan dalkooda laga sugayay, dadkooda laga sugayay, marka ku soo dhawaada dadkiinnii iyo dalkiinnii iyo deegaankiinnii oo aad inuu kugu baahi qaba, adinkuna aad ugu baahi qabtiin. Waxaan leeyahay mudane gudoomiye, adiga iyo wufuudda kula socota ee sharafta leh isugu jira xildhibaano heer federaala, xildhibaano Galmudug, waxaan ka tegay ugaaskayga ugaas Cabdullaahi Cusmaan Cali, dhammaantiin gudoomiye deegaankiina iyo dadkiinnii oo idan jecel oo idan sharfaya oo doonaya maaragtaa inay si weyn uga qayb qaataan soo dhaweyntiina, doonaya maaragtaa soo booqashadiina ku soo dhawaada. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cabdullaahi Maxamed Xirsi iyo xildhibaan Duuniyo Maxamed Cali oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay uga mahad celiyeen bulshada reer la jiida soo dhaweynta ay u sameeyeen. Waxay jaan soo heshay muddada yareed oo ay shaqaynaysay inay guulo waaweyn gaarto. Guulahaas oo ay ka mid tahay Soomaaliya oo muddo isfaham ka siyaasadeed uu aad u xumaa, maanta inay Galmudug gogol u fidiso, la iskuna fahmo gogoshii ay Galmudug fidisay. Waxaan rabnaa marka gogoshaas dowladdu ay fidisay waxay u baahan tahay taageero hiiliyaho ah, ay uga baahan tahay shacabka dowlad goboleedka Galmudug inay dowladda ku garab istaagaan. Waad maqlayseen media, waad kala socoteen degme Heblaayo, deegaankaas waxaa laga keenay intaasoo geela, intaasoo ariya, intaasoo dhaqaalaha, intaasoo yacni maamulka degmada ah oo dad shaqaynaya oo dhallinyaro ah oo dadka martida ah soo dhaweyntoodii qabanqaabadoodii adeegooda ka qaybgalaya. Waxaad ka mid tihiin deegaamadaas laga rabo taageerada hiiliyo ah inay la garab istaagaan dowladdooda. Waxaan idinka sugaynaa maalmo ka bacdi intaanoo geelahan wadnaa, taanoo ariyahan wadnaa, waxaan ku taageeraynaa gogosha dowlad goboleedka Galmudug taalla inaan uga qayb qaadan. Ilaa berina waan sii socon doonaa, waan u sii kuulgeli doonaa xaaladda dadka ay haysata bini'aadanimo, waxbarashada, biyaha, caafimaadka, tabardarrada maadaama anagu aanahay Galmudug lagu dhisay 11 qabiil, qabiilooyinka ka mid ah aanahay tiir dhaxaadka dowladda Galmudug, aanahay tiir dhaxaadka dowladda aan dhaxaanahay, mar walba anagu garab istaaga dowladnimada Soomaaliya ayaan diyaar u nahay, dambeesha aanahay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya mudane Mahad Cabdulla Cawid oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu deegaanka la jiida u ballan qaaday inuu waxbarasho keeni doono iyo nalalka ku shaqeeya soolarka cadceedda. Waxbarashadu waxay aasaas u tahay nolosha bini'aadamka. Caruurteenna deegaamadan ku dhaqan si fiican baa Qur'aanka loo baraa, waana dhiirigelinaynaa. Laakiinse waxaan idiin sheegaynaa ilmaha yaryar ee mustaqbalka ah ee hadda hortayda taagan, haddaanan wax la barin, ogaada mustaqbalkooda wuxuu noqonayaa mid mugdi ku jira. Waxaan u nimid in aan kala hadalno oo aanu maanta wixii ka dambaysa aanu ballan ka galno in iskoolkan la furo, ciyaalka yaryarna aad keentaan. Iskoolkii waa la qalabaynayaa, annagaa ballan qaadayna in la qalabeeyo. Macallimiintii annagaa ballan qaadayna in la qoro oo ay la shaqaaleeyo.
laakiinse anigu ma hubay inaad ciyaalka keeni doontaan aryahaad rabtaan inaad ciyaalka raacsataan iskoon laageysaan ma rabtaan baan umaraynaya. Ma ballan qaadeen caruurta in wax la barayo? Ma la ballan qaaday? Annaguna waxaan ballan qaadnay maamulkiinnii iyo odayaashiinnii iskoolka qalabayntiisana annagoon deegaanka ka laaban baanu qalabaynaynaa, macalimiintiina waa keenaynaa, idinkana caruurtii baa laydinka rabaa. Waxay arkeen xeraale iyo huurshe iyo oo la leeyahay nalal soolaraa laga samaynayaa, annagana maxaanu lagu samayn waayee dhaheen. Xeraalay tageen oo waxay dhaheen xeraalaan wax la leenahay kuwiina qaar ha naloo soo fujiyo. Guddoomiye Bashiir, waa kaa nasinayaa kuwiina laydinkama rabo, 20 nal anaa u keenaya oo ballan qaadaya kuwiinana haysta. Cabdulfataax Maxamed Axmed, Shabeelle TV, degmada Xeraale, gobolka Galgaduud.